kulanti haboon saaxiibayaal dhamaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligan daawan doontaan waxa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo kulan degdeg la qaatay saraakiisha amniga ee xukuumaddiisa xilli xaalad kacsanaan ay ka jidho magaalada Muqdisho madaxda shanta maamul goboleed oo isafgarad buuxa ka gaaray qabsoomida shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo ay horay u diidanayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland madaxtooyada maamulka Puntland oo ku eedeysay filla Soomaaliya inay amaamudayso qorshayaal halis ku ah dadka ka soo horjeeda siyaasadeeda siyaasiga Faarax Macalin oo sheegay in dawladda Kenya aysan xaq u lahayn inay xilligan xirto xiriyaha qaxootiga ee Dadaab maamulka Galmudug oo ka hor yimid talaabadii 15 xubnood looga mamnuucay golaha shacabka weerar afkaana ku qaaday gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid oo ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo dadka ka soo horjeeda heshiiskii 17 Sebtembar qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownay saaxiibayaal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee ugu sarreeyay xukuumaddiisa si loo qaado tallaabooyin degdeg ah xilli xaalad kacsanaan ay ka jidho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulankani albaabada loo laabay oo ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho waxa ka qayb galay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin taliyaha ciidanka lugta Biixi xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Cali Yara oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxaana looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho iyo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin degdeg ah oo ka hortaga ila ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa u sheegay warbaahinta in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho xilli ay jiraan xaalado kacsanaana oo wax u dhimi kara amniga caasimadda isla markaana qulqulatooyin abuuri kara madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore warbixin ka dhageystay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiisha kale ee dhinaca amniga uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare waxaana intaasi kadib la isweydaarsaday fikrado ku aadan sidii looga hortagi lahaa qulqulatooyin ka bilowda magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho loona xaqiijin lahaa amniga guud ee caasimadda kulanka ayaa sidoo kale daaranaa fadhiga golaha shacabka ee qabsoomaya Isniinta fooda inagu soo haysa maadaama buuq iyo sawaxan dhacay aawadiis uu qabsoomi waayay Sabtidii aynu ka soo gudubnay kadib markii xildhibaanada mucaaridku ay suristaa ku sameeyeen kulankaasi waxaana jiray warar ay warbaahinta badankeed tabinaysay oo la xiriiray in kulankaasi wajandihiisu ahaa ka hadalka safmarka COVID-19 inta gadaashiisa ay ugu jirtay muddo kordhin loo samaynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo ay si weyn uga biyadiidanayeen xildhibaanada mucaaridka ah ee ku jira baarlamaanka xogaha dheeraadka ah ee ka soo baxaya kulankaasi albaabada loo laabay ayaa tibaaxaya in dhinacyada ku shiray filla Soomaaliya ay isku raaceen in amniga si guud loola wareego xarunta baarlamaanka maalinimada Isniinta ah ee soo socota si looga hortago fawdo iyo buuq la mid ah kii dhacay Sabtidii aynu ka soo gudubnay waxaana sidoo kale wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta iyo Fahad Yaasiin oo haysta hay'adda sirdoonka ee dalka in loo xil saaray diyaarinta ciidankii la wareegi lahaa amniga guud ee xarunta baarlamaanka inta uu socdo kulanka golaha shacabka ee Isniinta soo aadan kaasi oo dad badani ay rumaysan yihiin in muddo kordhin loogu samayn doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana ay ka sii digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare ayaa isagana si gaar loogu xil saaray howlaha baarlamaanka iyo inuu ka dhex shaqeeyo xaruntaasi si meesha looga saaro in isku dhacyo iyo buuq ka yimaada xaruntaasi
kulankani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee magaalada muqdisho iyo guud ahaan waddanka oo dhan maadaama weli aan heshiis guud laga gaarin doorashooyinka ka qabsoomaya dalka 2021 isla markaana soo tilaabay wax badan waqtigii markii hore loo asteeyay waa hagaag saaxiibayaal wararka magaalada muqdisho ayaynu weli bartanka uga jirnaa madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa is-afgarad ka gaaray qabsoomidda shirweynaha looga hadlaya doorashooyinka dalka way horey uga biyadiidanayeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa kulamo saacadihii la soo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalku ay ku yeesheen gudaha xarunta xalane ee magaalada muqdisho kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka qaasatan ismarin waaga ka taagan doorashooyinka 2021 kulamadani oo ahaa kuwa isdaba joog ayaa waxay u dhaxeeyeen shanta hogaamiye dowlad goboleed Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waxaana diiradda lagu saarayay khilaafka u dhaxeeya xilligani dowladda iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland kaasi oo sababay inay ka qayb gali waayaan kulamadii ka bilowday teendhada afisyoone saacado badan way kulansanayeen hogaamiyaasha shanta maamul goboleed waxay gaareen is-afgarad horudhac isla markaana Axmed Madoobe iyo Dani loogu qanciyay inay ku biiraan shirweynaha wadatashiga ee afisyoone si go'aan kama dambaysa looga gaaro muranka doorashooyinka ee dabada dheeraaday sidoo kale dhinacyada ayaa isla soo hadal qaaday dooda murashaxiinta iyo tabashada ay ka qabaan hanaanka ay dowladda federaalku wax u wado ee ku aadan doorashooyinka 2021 maadaama mucaaridka Puntland iyo Jubbaland ay ku midaysan yihiin dalladda ay ugu yeereen badbaado qaran bilowgii kulamada Puntland iyo Jubbaland waxay shuruud ka dhigeen in la qanciyo midowga murashaxiinta mucaaridka maadaama ay ka mid yihiin saamilayda siyaasadeed ee waddanka isla markaana ay wax ku leeyihiin talada laga gaarayo doorashooyinka dalka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Ali Guudlaawe ayaana aqbalay inay qanciyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo isaguna kamid ah daladaasi ay ku midaysan yihiin qaar kamid ah maamul goboleedyada iyo mucaaridka waxaana durbadiiba madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay bilaabeen fulinta codsigii ka yimid Jubbaland iyo Puntland kaasi oo ahaa inay la kulmaan dhinacyada mucaaridka isla markaana ay ku qanciyaan shirweynaha afisyoone waxaana ay la kulmeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle golaha midowga murashaxiinta mucaaridka iyagoo u gudbiyay waxyaabihii ay isku soo afgarteen Jubbaland iyo Puntland ee la xiriira ka qaybgalka shirka afisyoone ee lagu soo afmeerayo khilaafka doorashooyinka madaxweynayaashii hore ee dalka oo hogaaminaya midowga murashaxiinta mucaaridka ayaana lagu qanciyay in Jubbaland iyo Puntland ay ka qayb galaan kulamada wadatashiga doorashooyinka isla markaana ay iyagu ku matali doonaan halkaasi iyo go'aamada laga soo saarayo waxay mar kale xarunta xalane ee magaalada muqdisho kulan kula qaateen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdullaahi kaasi oo la xiriira muranka xilligani taagan iyo shuruuda ka timid Puntland iyo Jubbaland shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa ka qayb galaya hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland Hirshabelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagoo la yeelanaya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo matalaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi isla markaana kamid ah xubnaha ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ila ku dhow kulanka waxay sheegayaan in diiradda lagu saarayo ismaray waaga ka taagan doorashada iyo tabashada uu qabo gudoomiyaha aqalka sare oo hadda hoggaan u ah madasha badbaado qaran dhawaana looga dhawaaqay magaalada muqdisho sidoo kale warar kale ayaa intaasi ku daraya in kulankani uu sidoo kale gogol xaar u yahay shirka arrimaha doorashooyinka loo dhan yahay ee dowladda iyo maamul goboleedyada iyadoo dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay ay socdeen kulamada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay dibadjoog ka tahay dowladda dhexe si kastaba ha noqotay arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo isjiid siyaasadeed oo u dhaxeeya dhinacyada isku haya doorashada uu weli ka sii darayo
waxaana haatan magaalada muqdisho ka socda kulamo kala gooni-gooniye iyo dhaqdhaqaaq iyo markaasi ka dhan arrimaha siyaasadda. dadka siyaasadda taxliiliya ayaa sheegaya in iminka ay soo dabceen qoorqoor lafta garan iyo cali guudlaawe ayna ka go-an tahay in la qabto doorashooyinka dalka maadaama ay marka hore si weyn ugu janjeereen dhinaca xukuumadda madaxweyne farmaajo. dowlad goboleedka puntland waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani maamudayso qorshayaal khatar ku ah dadka ka soo horjeeda siyaasadeeda sida lagu sheegay hadal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. tani waxay cadeyn u tahay sida filla Soomaaliya uga shaqeynayso qalqalgelinta amniga siyaasadda iyo xasilooni darrada bulshada si ay u burburiso dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya. sidaasi waxaa ku yiri hadal uu soo saaray afayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Jabarani. afayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in filla Soomaaliya ay xilligan isku dayayso inay qaado tallaabooyin khatar ku ah dowladnimada iyo kala dambeynta bulshada kaasi ay ku wajahayso sida uu hadalka u dhigay dadka ka soo horjeeda siyaasadaheedu ay ugu horeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabo kasta oo ay qaado filla Soomaaliya oo lagu burburinayo dowlad goboleedyada isla markaana lagu weeqayo xasiloonidooda taasi oo sheegay inay ka gaashaanteen laakiin si ay ka digayaan cawaaqibka ay reebi doonaan tallaabooyinkaasi. qoraalka Jaamac Jabarani oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland waxa uu helinayay sawir uu ka soo qaaday qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay cali yare oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo siyaasadda gobolka Banaadir una janjeera dhinaca dowladda madaxweyne Farmaajo. cali yare waxa uu qoraalkiisa ku soo daray sawirka wariye Bootaan oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay 8 bishii Maarso ku xireen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka gadaal markii uu baahiyay muuqaalka wax loogu yeeray falcelinta dadka ee qodbadii madaxweyne Dani uu ka jeediyay magaalada Garowe. maanta waxa aan qaabilay Bootaan oo xarig iyo handadaad sharci darro u geystay maamulka Puntland ayuu ku yiri qoraalka uu soo galiyay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Bootaan waxa uu caalamka u bidhaaminayay awoodda shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo rabitaankooda ay ku doonayaan inay helaan maamul ka shaqeeya rabitaankooda ayuu sidoo kale ku daray qoraalkiisa. ciidamada ayaa su'aalo ka weydiiyay suxufiga waxa uu ugu yeeray ra'yi ururintii dadweynaha balse ay ka muuqatay gudbinta fariimo siyaasadeed. wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland Cawil Sheekh Xamuud ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay odayaal uu kula shiray caasimadda Garowe in taliska madaxweyne Farmaajo uu malaayiin dollar ku bixinayo sidii loo burburin lahaa maamulka Puntland isla markaana la iskaga horkeeni lahaa shacbiga iyo xukuumadda taasi oo sheegay inay sidoo kale ka socoto deegaanada Jubbaland. Xamuud oo ka soo laabtay socdaalka wafdiga madaxweyne Dani ee magaalada Muqdisho u jooga wada hadallada halka loogu goobayo isfahanka doorashooyinka ayaa xusay in madaxweyne Farmaajo iyo dadka ka agdhow ay har iyo hamiin u taagan yihiin sidii ay u burburin lahaayeen Puntland isla markaana ay uga yeeli lahaayeen maamul fashilmay. intii uu ku guda jiray hadal jeedintiisa madaxweyne Dani oo xiganayo hadallo dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo waxa uu tibaaxay in filla Soomaaliya ay deegaanada Puntland ka diyaarsatay xogag taabacsan iyadoo ay dhaqaale ku bixiso. hadal jeedinta Dani oo abuurtay jawi heegan ah ayaa waxa ay soo dadajisay in daneeyaasha si gaar ah beesha caalamku ay ogolaadaan qaar ka mid ah shuruudihii ay wateen madaxda Puntland iyo Jubbaland ay kula shirayeen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. waa tahay saaxiibayaal shabakada wararka ee Garaa TV ayaa toos inooga dheehanaysan siyaasiga weyn ee Faarax Macalin oo horey u soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waddanka Kenya ayaa aad u dhaliilay go'aanka ay xukuumadda Nairobi muddada 2 toddobaad ugu qabatay. siyaasiga Faarax Macalin ayaa sidoo kale meesha ka saaray in dowladda Kenya ay xaq u leedahay raritaanka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dadaab
waxaana uu sheegay inay tusaale u tahay guuldarrada ay Nairobi kala kulantay maxkamadda qaramada midoobay ee ICJ in hay-adda UNHCR loo qabto in ay 1.2 milyan oo qaxootiya ay 2 toddobaad dalka uga saarto waa tusaalaha ugu wanaagsan ee qof riya ku jooga dhadhaab cireedka hawada sare ayuu ku yiri qoraalkiisa siyaasiga Faarax Macalin oo si weyn looga yaqaan dalka Kenya. waxaan u dhaqanaa sidii caruurta markasta oo aan guul darro kala kulanno ICJ joogitaanka qaxootiga ee Kenya waxaa dhowraya xeer caalami ah ayuu yiri xaqna uma lahan xukuumadda Kenya inay xilligani tiraahdo muddo 2 toddobaad oo in looga saaray gudaha wadanka Kenya. siyaasiga Faarax Macalin oo inta badan hadaladiisa ku dhaliila xukuumadda Uhuru Kenyatta uguna hiliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in go'aanka Kenya uu yahay mid caloosha laga raray aysan suurtagal ahayn in hay-adda UNHCR ay xilligani dib u celiso qaxootiga faraha badan ee muddada dheer ku dhaqan xiriyahaasi. Kenya ayaa sidan oo kale 2013 qaxootiga dalkeeda jooga oo ay tira ahaan Soomaalidu ugu badan tahay ka dalbatay inay dalka uga baxaan walow ay markii dambe xeer jajab la gashay hay-adda UNHCR oo qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. waxaana Kenya hadaladeeda noocan oo kale ay mar waliba ku soo beegtaa markii ay aragto inaanay waxba u oolin maxkamadda qaramada midoobay ee ICJ oo dhowr jeer isku dayday qaaditaanka kiiska dhinaca badda ee u dhaxeeya labada wadan hase yeeshee imika laga sugayo go'aankama dambaysa. wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi sidoo kalena ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka falceliyay buuqii hareeyay kulankii xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya kaasi oo ku tilmaamay mid ka baxsan sharciga iyo dowladnimada. Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada ayaa sheegay in dhacdadii ka dhacday hoolka xarunta golaha shacabka ay ahayd toogasho ula kaca oo loo geystay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isagoo intaasi ku daray in la damiyay iftiinkii dimuqraadiyadda sida uu hadalka u dhigay. waxaana geesta kale uu weerar qaawan ku qaaday gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. tani waa toogasho ula kaca oo loo geystay hay-adii ugu dambeysay ee baarlamaanka golaha shacabka waa daminta iftiinka dimuqraadiyadda waa afduubka masiirka dalka iyo god dheer ku ridida rajadii dowladnimada dhismaysay 20 sano ee u dambeysay ayuu ku yiri qoraalkiisa. Axmed Macalin Fiqi oo u muuqday inuu dib u soo celiyay mucaaradadiisi dowladda tan iyo markii loo doortay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. sidoo kale waxa uu tilmaamay in ajandaha COVID-19 ee la horgeeyay baarlamaanka laga leeyahay dana gaar ah taasina ay cadayn u tahay ciidamo la dhoobay Villa Hargeysa oo iyagana ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa sharci darro looguna talagalay inay handadaad sameeyaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku dhiftay in aan la qaadan karin marnaba tallaabada uu gudoomiye Mursal kulamada baarlamaanka uga mamnuucay 15 xubnood waxaana uu sheegay 15 xubnood waxaana uu tilmaamay in gudoomiye Mursal uu ka leexday ilaalinta sharciga iyo dastuurka wadanka. Axmed Macalin Fiqi ayaa kamid ah wasiirada ugu dhiifoon maamulka Galmudug waxaana horay ugu jiray siyaasiyiin dhowr ah oo aan la gamban mucaaradadooda dowladda madaxweyne Farmaajo laakiinse waa uu gabaabiyay tan iyo markii uu ku biiray maamulka Galmudug oo xiriir dhow la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku fikirka Villa Soomaaliya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. waxaana Axmed Macalin Fiqi uu ka gaabsaday ama uu afkiisa ka xirtay mucaaradadii dowladda ee had iyo goor ahayd tan iyo markii uu noqday wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug hase yeeshee xilli kale ayuu u muuqdaa mid soo rogaal celiyay isla markaana xoojinaya dhaliishiisa dowladda. hase yeeshee xiisada ka dhalatay arrinkaasi ayaa hawada isku sii shareeraysa iyadoo siyaasiyiin iyo mudanayaal badan oo ka tirsan golaha shacabka ay ka hadlayaan kuna doodayaan in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah
waxaana sidoo kale ay ka cabsi qabaan in kulankaasi xildhibaanada bannaanka looga saaray muddo kordhin loogu sameeyo madaxweyne farmaajo. xildhibaanada mucaaridka ah ayaa buuqiyasa waxaan ka dhaliyay fadhiga golaha shacabka maalinimadii Sabtiga oo ajanduhu ahaa saameynta COVID-19 ee wadanka, hase yeeshee waxay sheegayeen in ay dhici karto in ajandaha lagu soo hoos qariyo muddo kordhin. ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid imikana ah senator ka tirsan dowladda ayaa sheegay in cid kasta oo qas ku samaysay heshiiskii 17 Sebtembar loo ciqaabi doono. Cumar Cabdirashiid oo qoraal uu kaga hadlayo arrinkani soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada ee Twitterka ayaa waxa uu ku yiri dadaalada socda ee lagu baabiinayo heshiiskii 17 Sebtembar waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo horseedi doonta xasilooni darro ay tahayna in la cunaqabateeyo cid kasta oo ka hortimaada heshiiskaasi. Cumar Cabdirashiid oo horey Soomaaliya 2 jeer ra'iisul wasaare uga soo noqday ayaa waxa uu qabaa in inkastoo uu gaabis jiro haddana in ay tahay in la dhaqan geliyo heshiiskaasi baarlamaanku meel mariyay, isagoo yiri hadda inkastoo uu jiro gaabis haddana waa laga maarmaan dhaqangelinta heshiiskii la gaaray ee 17 Sebtembar. wararkeena xilligani waa naga intaas nabadgelyo.